السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصحابتي إذا شرفت إقيمة إقياب هذا ملول بالدنيا على ذا جوجتي سلو هذا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سلو هذا. أصحابتي إذا قيمة إقياب هذا ملول بالدنيا على ذا جوجتي سلو هذا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سلو هذا. وركي ودم بي أيان إلا وذاك سلو هذا. الله ينشرفه ملول بالدنيا على ذلك جوكتين سودو هذا. وحين لا يهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سودو هذا. أصحابا انش علىه ضد بضن وانش علىه ملول بجوكتين سودو هذا. وين انش علىه برول فإنان برامش ذي ودن بيه أين اللو ذا سودو هذا. الله ان يشرفه ملول بجوكتين. وحين لا يهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته soo dhawaada. Warkii ugu dambeeyay ayaan in la wadaagayaa 24 saac ee la soo dhaafay magaalada Muqdisho, caasimadda umada Soomaaliyeed. Waxaa ciidamada dawladda ay ku guuleysteen dhamaantiin. Wa alaykum assalaam wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaat. Magaciyadiina ma soo koobi karo. Allah in sharfo wa in jecelahay salaam mid lamida dhamaantiin soo wada dhawaada. Wa in jecelahay Allah in jecelaado. إن شاء الله دو إلى هذا سعيد اللول إن الشيخ والواي واي كان ولا شيء ناظرتي أو رتي وكو جوغا أني هذا الواي أني أفر الله تكسع دقال أيام كجرا بقال هذا مقدش أمي إيمان إنا نصيحضو أمي إيمان إنا هردو أمي إيمان إنا نسكور وريقو يوحانو إيمان كمير دليو لن يرد الصوماليات رالي هذا dhalinyarada Soomaaliyeed ay horumar iyo barwaaqo ay gaaraan soo dhawaada. Rajadeen wax yar ayaa ka dhiman insha Allah haddii Ilaahay raado. Soo dhawaada waa la guuleysanayaa 24 saac ee ugu dambeysay mid lamida dhamaantiin. Soo dhawaada Allah in sharfo meel walba joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi تعالى وبركاته. سود هذا الله يشرفه ملول بها جوكتين وان كجمعت علينيا سود الشرف تلا قيمة عليه أديو ذي سوق السين وحن كه عصني يا أنا جم مر كار لايف كان يوتيوب كان لايف كان نقضه وضد بدن هالكاسي يقع عصني إن أنا إماده. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. شو دو هذا هلا بدنا يان هنا وحيا بها نلو هاي ما أنت نلو الله كشرفه أفر لباتن كي ساعة إلا صوت دافي إذا ماذا أمان كا بوليس كصوماليات يعني إذا ماذا سيدقار كا أتوبرن أتغاني نيسا من ناحية سجيش ياش هبين إيمالين صغده لم يدوري جايه. waxay ku guuleysteen in ay amniga gobolka Banaadir wax badan ka qabtaan. Waxay qabteen kuwa maanka duuriya oo gada calaqyada iyo waxaas. Waxay galoo gacanta ku qabteen burcad magaalada Muqdisho moobeelada ka dhacda. Taliska booliiskana waa gaarsiinay in Kaaraan ciidamada booliiska la geeyo, amniga booliiska degmada Kaaraanna wax badan laga qabto. Kaaraan gacanta ayay ka baxday, dadka ayaa lagu dhacayaa, guryaha hortiisa la iskugu dhacayaa, guriga la iskugu soo garaacayaa. Insha Allah haduu Ilaahay raado 24 saac ee la soo dhaafay magaalada Muqdisho waa nimco iyo barwaaqo. Dadku waa is aroosayaan. Barooniya ayaa ka jira galabta ugu dambeysa finaalkii koobka kubadda gacanta ayaa lagu soo gabagabeynayaa magaalada Muqdisho. waxaa ku xiga isla wiigan gudihiisii in koobkii degmooyinka gobolka Banaadir ee kubadda cagta uu furmi doono. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya howlo badan ayuu ku jiraa, shaqooyin badan ayuu ku jiraa. 24 saac howlo aad u badan ayuu ku jiraa. madaxtooyada marka aan tago baabuurta gelisa, baabuurta kasoo baxaysa, xildhibaanada, wasiirada, ra-iisul wasaaraha, hay-adaha amaanka gobolka Banaadir, shaqo aad u culus ayuu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalka ayaa
عيد أن يستجهن وسير كريمه دبد محيري صوماليا وحي أكسب جرينا ساكلية اسم مرنبع أقبليني أمي صندل كسي جوكتو وحي الشعب كصومالي كوغن عسيني أمان كود لوريغان حدانا الشعب كصوماليات وحن كوغن عسانا هاي مدحويني هنا جمهورية دا فدرال كاية صوماليا وما سنتهي تنكي يا دوي لايراد مدحوينها جمهورية دا فدرال كاية صوماليا مدن محمد عبد الله فرماجو شعب كصومالية شقا آد إيا آد أمي بسن أيوه هيا معارضكي مركي وهو البيوايين والله عاجي إيسو بندقيني إيوايين أو هنجبادي إيسو درايين إيقو إيويسي خور مركة دلكي إيبرو واقضة أنكو جيرو وحي معارضكي أي بلابيني عدد كيغا ليفوف كيغا إيجا جاران أو اسكو كينان أو إيرا دان بدحوينا واجرين أنا ورده هاي معارضكي دد جيران أو حانوصان أيا كبوحة isku ke keneen ee waxaan rabaa inaan u sheego aniga live keyga oo maalin walba live ka aan soo galo meere adigu oo ma santay marka waxaan mar walba xoog saarna in dhalinyarada haddii jalle adduu ilaahay ilaado whatsapp ka ama messenger ka igala soo hadal marka live ka baxaan ku soo wacay doonaa adduu ilaahay ilaado marka waxaan rabaa inaan shacabka Soomaalida u sheego in maanta dalkeena uu u baahan yahay madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo maxamed abdullahi farmaajo uma baahnaan lahayn waxaan rabaa dadkeena u sheego madaxweyne farmaajo in loo baahdo isaga keensan madaxweyne farmaajo adduu iska joogi lahaa uu islaantiis iskala shakeysan lahaa maalin walba dhoofi lahaa maalin walba bixi lahaa maalin walba iska carri lahaa maalin walba u dalkan dadba weyn oo dilkii iyo qaraaxyadii iyo urkii qashinka ayaan dhaweyd dowladda bilowgeedii madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo sanadkii ugu horreysay magaaladan qashinada albaabada la iska soo dhigi jiray cc camera laamiyadan lagu dhigi jiray laamigan hadda dhabarkayga cc camera ku dhigan si ciidamada ammaanku ayda nabasugudu ay ula socoto qashinka iyo dhaqdhaqaaqa iyo shilalka meesha ka dhaca si loo xaqiijiyo shaqo fiican ayay qabatay magaalada hadda qashin wax dhigaayo male cid walba gurigeeda ku haysata ciddan waxay isleedahay hadda banaan geyso waa lagu ganaaxayaa oo maamulka degmada iyo hay-adda nabadsugudii waa la soo cadayn doonaan cc camerada la keenaa maamulka loo geyna waxa ciddaas qashinka meesha soo dhigta waa lagu imaana waa lain xiraa lacaga lain ku furanaa qashinka xaafadda yaalla oo dhan lacagtii lagu qaadi lahaa bixiyaa laleeyay markay si fiican udhigeyso magaaladii waxay noqotay bilic magaaladii waxay noqotay qurux magaaladii ganacsiyaa ku batay guryihii dabaqyaa laga dhisanayaa iskuulaadka waa la wada dhisay meel maanta dunsan magaaladan waa yarta boqolkiiba sideetan magaalada waa dhisantay meelo yaryaroo dowladdu ay leedahay weli dunsan waa jiraan laakiin madaxweynihii ugu waxqabadka fiicnaa madaxweynihii ugu naxariista badnaa madaxweynihii ugu tanaasulka badnaa madaxweynihii askarigaas meesha taagan ka fakaray lama helo wallaahi soomaalidu haddaysan dooran madaxweyne farmaajo warkeygaas meel ku qora aniga adeer baasaboor ingiriisan leeyahay waa iskaga tegayaa waddanka laakiin cidda aanan tegi karin oo carari karin waa inki dalkan haddaan la taageerin madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo aan garab la siinin oo shaqada uu hayo lagu dhiirigelin xaflad ayaan magaaladan ku qabannay waxaan iskugu keenay haweenka gobolka bareedir dhan iskugu keenay waxaan iskugu keenay dhalinyarada iyo gabdhahan iskugu keenay waa laga qaydiyey idaacadihii shabeelle iyo universal ayaa daayey idaacadaha qaar intii loo tegay raadi kulmiye ayaa waxaa la yidhi beeniye shacabka inay dowladda aan jecel yihiin beeniye sida madaxweyne uusan noqon lahaa beeniye hoyooyinka sharafta leh ee ururka haweenka gobolka banaadir oo maamaturo maamada qaranka ay hogaaminayso waxay cod aqlabiyad leh ay ku sheegeen in dalkan uun inaan farmaajeyn anficin hadalladii iyo hanaftii dumarka ay direen ayaa gubtay mucaaradka middaas mid lamida lacaga la baxshay idaacadaha kale la siiyey waxaa la yidhi warkan hala beeniyo xafladan wiilkan ma dhigin guddoomiyaha sheeganaya waa beentiis madaxtooyada lacagta bixisay farmaaja fangareni war maa ka daysiin farmaajana fangareni warma markii dambe rag ileen idaacaddu way badantahe rag kamidoo idaacadda ka shaqeeya noo sheegoo yidhi
waxaa samaysay wax macquul gelaya maaha gudoomiye, adigii gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir waxaa samaysay wax macquul gelaya maaha. Dhalinyaro socod ku maraya magaalada oo dhahaya waxaan u baahanahay farmaajo iyo hooyooyinkii, waxaa sameeyeen wax macquul gelaya maaha. Marka in la beeniyo oo la yiraahdo waxaan madaxtooyada soo abaabushay, madaxtooyada dabada ka riicaysay, in la yiraahdo waa wax loo baahan yahay. Say ku dhacday ee waxaa samaysay wax macquul gelaya maaha in hooyooyinkii dhalinyaradii ay dalbanayaan in mar kale uu kursiga madaxweyne farmaajo ugu sii fadhiyo. Cid abaabushayse jireen oo iyaka iska abaabuleen oo lacagta iyaka iska aruuriyeen, waxaa la yidhi may macquul maaha la beeniya. Lacaga lagu bixishay juudi ayaa lagu baxshay, ugu yaraan lacag $50,000 ayaa lagu baxshay in la beeniyo warkeenna oo la yiraahdo madaxtooyada ayaa dabada ka riixaysay, farmaajo ayaa watay abaabulkan iyo xafladan farmaajo watay, cunugan xunka waa beentiis ma abaabulin isaga, waa been anaku waxaas noo sheegayaa. Dadkii dhan waa ayaabeen, dal iyo dibadba uruuxa qabateen, maxay tahay uruuxaas fiicanaa sameeyeen, waa in la beeniyo noqotay. Shacabka gobolka Banaadir marnaba ma aqbalayaan, shacabka gobolka Banaadir marnaba ma soo dhoweynayaan, shacabka Soomaaliyeed waxaan farmaajeyn ma aqbalayaan. Ama codkayga jarjar, ama codkayga isku keen, aniga leefafkayga waxay ku jiraan YouTube-kayga, leef aanan gelin oo YouTube ma jirin. Maxamed Cabdullaahi farmaajo isagoo madaxweyne ahayn aan taageero bilaab, ilaa hadda leefkayga YouTube-ka laga helaa barnaamijkii madaxweyne farmaajo doorashadiisii, doorashada socota dhalinyarada ninka hogaaminayaan ahaa saddexda wallahi waxay ku jirtaa YouTube-kay. Laptop soo qaado, fiidiyowyadee dhan waa kuu soo baxee, waa arkay barnaamijkii doorashadii madaxweyne waaba ku qoran yahay. Nin maanta codkiisa intii la jarjaro laysku keeno, anoo dhahay ayaa la dooran mucaaradka, ay farmaajo ayaa la dooran ay kasoo dhigayaan. Marka waxaa rabaa inaan u sheego adeer, aniga codkayga aad jarjartiin igama weecinayso, hanjabaadda aada ii sheegaysiin maiga weecinayso, inaan dalkayga iyo dadkayga iyo shacabkayga aan u sheego in dalkan inaan farmaajo ahayn la aqbalay, inaan farmaajo ahayn la dooranay. Shacabka Soomaaliyeed waxay ka xigaan dhimasho saddexda wallaahi. Magaalada Muqdisho gaari Cabdibilaa ma arkaysi, gaari dhishii ka saaraya ma arkaysi, gaari suuga ma arkaysi, saddexda wallaahi aan kugu dhaartay. Waxa ay diidayaan oo maamul goboleedyada ay diidayaan oo ay ka soo horjeedaan inay hub haystaan. Madaxweyne farmaajo wuxuu yidhi ciidanka baabuurta waaweyn suugaga everything, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gacantaa loo geliyo, ha la xareeyo baabuur Cabdibilaa dhishika magaalada ma ku arkaysi. Ciidamada Xarmacan oo booliiska Soomaaliyeed oo u xareysan markii ay dhibaato dhacdo la soo bax maahe, gaari Cabdibilaa haddii ciidan Xarmacan inta marso wallaahi oo billaah waxa arkay gaari caadi bis oo ciidan saaran yahay. Gaari Cabdibilaa oo dhishika saaran yahay ama gaari suug saaran yahay magaaladan ma jirto. Madaxweynaha dhinac walba ka dagaalamay in hubka magaaladan laga caagiyo, in magaaladan ciidamadii isku dhici jiray laga diido, war ninkaan lama xiri karo. Dadku waxay leeyihin ninkaan muxuu yahay, ninkaan hal wax hadduu sameyn, waxaa la rabay farmaajo inuu ciidan keliya lacag siiyo, keliya ammaantiisi. Inta kale la yiraha madaxweynaha iska dhoofiyo tuuga mareexaankii xilalka siiyey, mareexaankii guryaha dhisanaya, in la yiraahdaa la rabay. Laakiin madaxweyne ciidankii ka fiican, madaxweyne dalkii ka fiican, madaxweyne xuduudkii ka fiican, madaxweyne hawadii ka fiican, madaxweyne baddii soo celiyey, madaxweynehii shacabka Soomaaliyeed 24 ka saayo hamuun qaba bal warkeyga si fiican u dhegeyso, madaxweyne everything meel walba hadday ciidan ahaan lahayd kaaga darana. Waxaan la kulmay shalay nin ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya, shaqaalaha dowladda Sheikh Sharif aan arki jiray shalay. Markaan soo baxay ayaan arkay waa soo raacnay, waa shakaysanay, weer gudoomiye shaqo fiican haysaa, waxa arniya meeshaan ma shaqo maa raadinaysaa. Markaasuu yiri wallahi na beesha weli waa shaqeeya, yah se u shaqeysaaya Sheikh Sharif aa shaqeyn jirtay. War Sheikh Sharif markuu tegay xashiq waa joogiyo, xashiq markuu baxay farmaajo waa joogiyo. Lacagta in yaa nala siiyey awal kaar ma lahayn, kaara naloo sameeyey madaxtooyada. Markaan imaana kaaran kusoo gelanaa waa shaqey oo maxaa loo dhahayaa in madaxweynaha dadkii hore meesha waa ka eri. Wallaahi wabillaahi watallahi kuwi ka horreysaa ka fiican, qadarin iyo xushmada ku haysa, shaqadaada waa lagu tixgelinayaa. Madaxweyne Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed oo aan qabiil aqoonin, dadka Soomaaliyeed xilalkii u diidin, lacagta iska aruursanaya, nin aan lacag rabin, nin aan maanta ka muuqan lacagtii isaga la siiyey mushaarkiisa,
waxaa la ii sheegay hadda meel agoona in laga dhisayo degmada cabdicasiis, meel agoona ee laga dhisayo oo isaga fangareeyey oo lacagta jeebkiisa, hadda dowladda maa waxaa ninkan kula yaabay meelaha uu dhisayo lacagta uu ka dhisayo waa jeebkiisa. Hore waa in la yihahda meeshaan madaxweyne farmaaja dhisay, ilmahan agoona hadana farmaaja soo geliyay inuu yihahdo rabo, laakiin dowladda dhistay in la yihahdo ma rabo. Markaygii si fiican udhegeyso, maxaa yeelay dowladda markay dhisto mushaar dowladeed ayaa lagu dhisay, laakiin mushaarkiisii ayuu ku dhisayaa meel walba. Waa nin mushaarkiisii u ogolaaday inuu dadka masaakiinta siiyo, waa nin uu ogolaaday in mushaarkiisii uu lacag ku bixiyo, waa nin ogolaaday in mushaarkiisii uu isaga ninkuu rabo markaa u tagtan tira madaxweyne waxaan rabaa jeebkiisu kaasiine dowlad iyo akoona laga bixiyo waxaas ninku mashquulsan maaha. Isagii beyle waxaa lagu leeyay mabay sarkaanba madaxweyneha, isagii beyle mabay sarkaanba lagu leeyay madaxweyneha. Rugii si fiican udhegeyso, shaqa maba kula beylani shaqadiisii wata, ciidanka dhan lacagaha wa usoo dhacaan, shaqaalaha lacagaha wa usoo dhacaan, dowladdu waxay fangareynaysa wasiirka email ugu diraa, madaxweynahana markaasu confirm saaraa, markaasaa la sameeya. Laakiin lacag akoon laga bixiyo oo sharci darro looga bixiyo ma jirto. Farmaajo iyo marwadiisii waxay go-aan ku gaareen waxa ay iyaka mushaar ahaan u qaataan inay sadaqaystaan, maxaa yeelay berito ilaahay ayaa xisaabay, berito ilaahay xisaabay. Marka qof waxaa lagu leeyahay dadka saddex ku dooro, laakiin ninkan toban ku dooro. Dadka soomaaliyeed waxay ku leeyihiin kama soo qaado kale, kabtaan la rabaa in la doorto, waxaa la rabaa qof maamulkan isku hayo in la doorto. Dadku waxay leeyihiin nin qofka aan doorano saddexan ku doorano, ninkan inuu ammaan yahay oo lacagta loo dhiibo oo markii laga rabo laga helayo, qofkan in waqti walba la helayo, qofkan inuu ilaahay rasuulkiisa yaqaano nintigada u yahay. Saddexdaas qof ku dooray ku leeyihin dadka soomaaliyeed. Laakiin madaxweyne farmaajo toban ku dooro waay, toban ku dooro. Ciidankii uu lacag siinaya, ciidankii uu dhisay, ciidankii uu dabadda u qaaday, ciidankii ayuu ii sheeg maxaa la yihahda labalabaxaas ayuu ku aaminayay. Qaar ka mid a labalabaxaas samaysteen awalna lacag laan awgeeday xasaaska u furay. Waxay ku leeyihiin 300 qaata, ninkan waa sargaal lacag 500 qaata, kaas kale waa taliya lacag 1500 qaata, 2000 qaata. Waxay ku aaminayaan inay labalabaxaas samaystaan ciidankii niyadda u dhisan. Hal askari oo maanta madaxweyne farmaajo kasoo horjeeda arki mays, maxaan ka codsanayaa inaad fiidowgaas gaarsiidiin kuwa xunxunkaa ee codadka jarjaraya, ee codadkayga ka dhigaya nin madaxweynihii caynaya. Adeer anigu waxaanahay guddoomiyihii dhalinyarada soomaaliyeed, guddoomiyihii dhalinyarada nabadii nool, muwaadin soomaaliyeed oo qarankiisa dowladdiisa daafacaya. Madaxweyne farmaajo hooyadeena may igula talin, aabbaheena may igula talin, wiil soomaaliyeedna may igula talin. Aniga waxaan gartay maadaama mustaqbal la-aani u dhacday qofka laba sheewa haddaad tiraa inuu shaqo ma haysto, hooyaday waxba ma haysato, waa iska wareegaa, waxba ma qabanayso. Haddaad tiraa ilaahan u toobad keenaa, ilaahaa saan naga dhigay, ilaahana beritaajir naga dhigaya, waa tukanayaa, waa soomayaa, salaad sunnaan tukanayaa. Waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid a mid inuu ku yihahdo warniyow, wiilkaygii oo wiilkaygii ii shaqayn jira xanuunsaday, kaalay shaqadan ii shaqeeyo 300 ku siinaa bishii, kaalay shaqadan ii qabo. Aad subaxdii saa u tagto, aad habeenka ka imaanay, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Markaasaa hooyadaana lacag u qoray, hooyadaa dhakhtar geeni, shaqaysane, lacagta aad shaqaysatay aad adiga walaalkaa meel ugu furay. Maxaad ku heshay? Ducadii ilaahay iyo salaadii ilaahay. Madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo, ummadda soomaaliyeed oo dhan ay sujuudda madaxa dhigtaa u ducaysay. Farmaajo waxa ka soo horjeeda waa ninaan tukanayn, waa nin aabbihiis markii hore xaaraan ku koyay. Aniga aabbahay shaqaale dowladeed ahaa, wallaahi nana beeni sheegin, wuxuu nagu soo koriyey waa dhididkiisa, jirkaa idiiday mar walba aan israado dowladdaani waxaan iska dhaaf, jirkaa idiiday. Waa arka anu hadana dhahay farmaajo taageera, jirka ma ogola, ma ogola jirka inaad aad xaaraan iyo balaayi iyo taageerto, jidka ma oga. Jirka wuxuu ogol yahay dowladnimo iyo dhiirigelin iyo inaad hooyo masaakiina aragto. Waxaan idin ka codsanayaa oo mar labaad idin ka codsanayaa, dalkan inaan farmaajeen ma anfacay, wallaahu se qabiil la anfaceen, qabiil dooni mayno, qabiilaa dalkan la rogay, qabiilaa meeshaan geeyey 13 dhalinyaro ah. Aniga meeshaan la yaaba ma taqaanin, aniga tiimkayga meeqaa dhalinyarada ku jirta ma taqaanin, kotomeeyo 100 iska dheh oo dhalinyarada ku jirta, 13 dhalinyaradaas qabiil ma nihin. Waxaan ka wada soconaa soomaaliya oo dhan, 13 inaa inta isku tagtay, annagoo boqoleeya
أيان كيني لعنة بقول كينا صدان استاغنو لامي استاغنو وحنا مسنين واحد بدلنا سدح يطمنن أيا أنت اسكت يعني واحد بدلين مريحان ماهين هبر قدر ماهين أبقال ماهين مشرتين ماهين صومالي هاي سدح يطمن قلن يراق وصومالي هاي وحي قعان صدين إني دلكو دافعان إلهي وغفور رحيم وأنا شديد العقاب محمد عبد الله فرماجة قعان أنك كم إيمان لكن وحي كو يمد مالنتي أنا واحد سوستا ريامين تا أي لاميدا إلويني ونمنك قعمها قشتي دعسك إلويني أو لقدولي استاقي أو غار كميد أنت ميل فدي سنة متكاترا قريت في جوق ما يكولي وحابا مودابا إلا الشيء إنفرماجة وصباحي ميل اللي استاقي اللواي مقالة دي ميل اللي استاقو أيها اللواي عريان هدين إن دولة هدين دقول لي دقول لي راجع مربع وكلي مربع هذا مربع كان بحاول بقى يا يوم أوجي يا وش قال لنا نك هذا دقول كأوجي بقى جب بقى جب بقى جب بقى مربع جب فو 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 وكلي مربع مربع كان يا مربع جب وش قال وهم يا كان وكلي من دولة سوق كيس كتسا مربع مم أي لا في وكلي وش مني مربع مربع كان يا مربع دقول كان وش قال نيدا وش قال خلوب تا وش قال مربع يسيف عن ريس إنه كدريمه dadku waxay rabaan inuu arkiya barnaamijyada arkiya waxa arkay oo 90 sano jirt oo waligeed farmaajo aan arag oo hadda 90 sano jirt ah calankii farmaajo wadata hooyo inkaan wax qufle ma taqaanikan muxuu yahay hooyo abii dalka madaxweynaha ugu fiicnaa dalka Soomaaliya baba ya kuushay ilaaha quluubtooda galiyay adoo xalada ma dareemi karta laakiin quluubtooda ilaaha galiyay qofka markaas aanu fiirinaysi waa lagu tusaya niida laga tusay inuu fiican yahay inuu xun yahay dad kan uryaaminta dhagoolayaasha in dhoolihi marka la aadarto farmaajo taageera ku leey wariya ku tusi farmaajo ma barkirtid dadka qaar waa inay isweydiyaan ilaahay ayaa qofka wax geliya marka ay si fiican u dhageysto ilaahay ayaa qofka wax geliya ilaahana dareensiya dalkan maanta waxaan haysanaa madaxweyne intaas oo shay isku qabtay laamiyadii u dhisaya qashinkii magaalada ka qaadaya saligeediya la dhisaya goobii dawladda la dhisaya isbitaalada la dhisaya magaaladan Muqdisho meel walba dhisma ka socdo dabaqyo la dhisaya ganacsiga dadka way barteen dadkii Afrika ka yimaadeen qurbihii ka yimaadeen ciidankii waa la dhisay mushaar joogto ay qaadanayaan magaalada Muqdisho waa amni ciidamada amniga fiira bal ilaaha inuu ku dhaariyo bal ilaaha inuu ku dhaariyo aniga horti lay wacdaama garbeega malaayiga saaran weysan qaba ilaahay ugu cadaamin ilaahay ugu cadaamin ilaahay ugu cadaamin inaan tugtug dhalay intaan taageero brisu aan laga weydiyo leeyahay ninkaan hantida dadka dhacay iyo ninkaan hanti isheg waa nafta lagu suulinaya ma lagu sheegarto nafta in lagu suulinayo ma lagu sheeg nafta in lagu suulinayo hadan ku sheega nafta lagu suulinayo sidaan hadda ayaa lagu weydinaa waxa lagu leeyahay ninkaan hantida uu dhacay farmaajo isheg gurugu u dhisay sheek lacagta u bangiga kala dhacay sheek ma shaa Allah imaane waxa lagu leeyahay ninkan badi ma gati ah isagii ma sheegay badi inuu gati ha arurti ma gati hantidii qaranka u taalay oo dhan ma la dhacay guriga ma lagu gati ha maxaad beenta u sheegaysaa dadka Soomaaliyeed ka qariya islaasi laakiin ilaahay isan waxba ka qasoomin ilaahay ayay isan waxba ka qasoomin adar qabiilna taageer mayno quruna taageer mayno waxaan taageerina oo ilaahay nagu og yahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya isaga keensaday aniga sheekh wafiri aniga waxaan taageeray jir cabd qasim oo wallahi waxaan taageeray abdullahi yusuf waxaan taageeray sheekh sharif waxaan taageeray xasan sheekh oo markuu calyari xiriyay andhay daaya dawladda waa xunta laakiin dawlad la aanay dhaanta daaya war faraha ka qaada war xasan sheekh daaya wallahi inaan been sheegan hadda la weydi waa nool yahay hadda la weydi saaran facebook uga taageeray sidaan aan caan u ahayn maay saaran facebook uga taageeri jiray qoraallo uu qori jiray aan dhigi jiray war daaya dawladda madaxweynaha hal daay sali habar gidir uu xiriya habar gidir uu dhacaya ciidanka sidaas way hebel darajadu waa laga qaad hebel aan la sii baba wardaaya war naga daay waxaan waa maanta farmaajo aan taageeraya warkayga si faa'iido u geysay
مواطن صوماليات أو قرن نمذ دول نمذ كوين تاي أيان هذا المعاني قبيل يقرن جرو هاي ذا قبيل يقرن جرو هاي ذا لعاد أنا هنقول إيمان هذا أنا وش قدر أنا ما بحس هذا أنا وش قدر أنا ما بحس وحن تاجر إن دولة فدرال ك الصومالية هدان نايت لين يرد الصومالية سيد دولة داني وحوق يسلني أيضا كنا أمن يقول ورجلا قال عن نو جور للجريمة وده جفور كوين لي أمن يقدر كنا إلا ورجلا هين إذا ماذا إن حقوق قدر كصومالية كور كور يدرم ماذا وين فرماجنا صدّن صنو قدر كسيمامو ماذا وين فرماجو صدّن صنو إنه قدر كسيمامو والله وبالله وطلّه حلب يعني هليني أو شغل يعني هليني إنه كرسي كان كفر يستوي قعد كرسي كان إنه كفر يستوي قعد لكن نقدر عند ميسين هويا طاي ب ب ب ب ب ب ب ب نقدر عند ميس هذا هويا جرو هاي ذا جيس جرو هاي ذا جيس هوي هذا روح سنة ماشى نور إيمان دولة صوماليات مواطن صوماليات قرنكي صومالية صومالي باناي دلكان صومالي باله قبيل ماله عاصمة مدة صوماليات واي جبرد جوجت صالية سنة عين بربرة هرجيسة جيجيجا على لي عافدك اسمايل قف والبقبر والبيول والبكلون عاشم الدودو مدي كرو كان سكت كت مدي كرانا له وعاصمة دي ومد الصوماليات دلني يرد الصوماليات وحن لي قبيل كت ما أنت أبرتشونتي هاي ستين دولة أول لها دي ستين أراها هذا ودي بكرتا عدكاغا واد كوهالي كرتا لكن مالين عدكاغا اد كوهالي كرنا غاري مالين اللي يعني كاز فيسبوك واكو صغر على صغر تهل الدلو مالين اللي يمعويري دولة دان سيدان واي ماذا حلقة توكتو لان يرادة صوماليا ان مركي مغلاني هبل وشالي هلي والد لي قفل بوا عبصونيها سيدا حدا لان يرادة صوماليا دي قبيل يقورن حافظه وجهه لان يرادة صوماليا دو حان لي كتاق قبيل دولة نمدان الدقة قران كصوماليا الدقة قبيل وحبنو ترمى قبيل وحبنو ترمى ان اسكدينو قبيل يقرنك اذيرك ان تاغير انو ينين كان قبيل كو تاغير ان اسكدينو ان تاغيرنو مدحوينيه ان جمهوريه فدرالك اي صوماليا مضان محمد عبد الله فرماجة الله حفظه ان تاغيرنو او ان قرب سينو وحاواي ما انت مدحوينيه انو باهيني ما انت هذا ان قرب سينو وقوله سنية لكن إساق إنو الددالة أجير هذا الددك كان نباطلان كدرو غاضية شبابان كعلينية كوة الددك دعيان حرية حدود كان حرية بدو ديان أسو علي هقرطان دير روان هو ديان أسو علي بالكورهم لكن ما أنت مدعوينه وحد تاقيه وحاذي ستا شعب كجعل وحاذي ستا دد صومالي يدوك وحالي أبراه بلشد إيميل والبكات تاقيري مدعوين النولو أذا نجاك كنسدين أنا كتاجر. أذا نجاك تا أذا نجاك كنسدين أنا كتاجر نو. ماذا هو يعني؟ إس كم كتاجرني؟ والله وبالله وطلله كوا أن عني عمل نقلني. لكن ومضن تاي أذا كنسدي خفك هدول لي ما دونا قال كتاجر. حما تدن وال جديدة. ونا يقول لي ميت دل سو لي ميت قرن سو لي ميت خبر سوري سو لي ميت صومال مذاي لي ميت. نبضون أيون نقضي أنت وين كنت هاجرنا وحقبت كيس ما أنت نكف في عن ذلك نصوم ريما كرسي أنا دوم ما أنت كوفر ديو وذلك أنا ناديسه وهو ما ذهوين في الماجو أنا دعاد إنه يراد أنا بري ما ترتمي ما ذهوين ما حد عاي بس ما ترتمي صدق كنا ود من كدين سو إذا مدي ني دياردي إركميني كني سو حدود ذي نمهرن ما أنت إذا أول الصومالي مجرو صومالي صومد معها قبيل سوما لقيتين مير والبا سوما ديسن دولة أول دوما ديسن اي داربتين دارت اوه با انو سكورسي بسكولي جندون لكن وانين كبيحي كره اللو داي وانين مانتا حالة دي اوحي من دالك سو ساريه اللو داي ومانتا نين حالة دالك اوكو جير واح بدان كغبت خدانا للدين او للتاقيرين دالكينا نكي ادقويدين ايام مدحوينك النغني والله مواطن إيه وذات إيه دكسو واحد قال لوينية دكسو واحد قال أيه لوينية مساجد الله عرية دكسي الله عرية إسكولات كمعلمين تهرت هذا اللي قدله أنتي إسكولك لو قصة قلوا
ايام معلنك او واكن اي استاج بوك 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 عيالك تنام وضو شوق اي بلاي قاضيا دوكسي دوم الله دري عيد ولا بحلي قولي سجوك بريميت كلا دق مول بلو قدليا مساجد كإمام كمركو صلاة بحلي مساجد كلا قول حدليا برع عدا قريه انو كوي مانيا هل كان دو جوغا بس كلو غوالاش هل كاسا لوكو بسانيا وحبا كما تريز خويا دا هل كاسا لقدليا وحبا ما غادي كرت واشن لين دونتا لكن مانتا ابرتيونيتي ايز كفا ايديس قريا عيد كوي ماني مالي عيد نو سوق الكرت مالي عيد هانت دينا دي كرت مالي تكان كان هوس عيد دي كرت مالي دولة كجرس دلكا عيدا اول لها كجرة عيد لغو صوش غجام ايو اما داد انتي لدي لابا حساني مال جو عيد مدى امانك ايا قبان ايو كور تغي مانتا وحاني سنة فرصة الهي نسيي انا وحانا وانا امي سنهي دور مرن واعرك وكو قروي والله انا نبني شيء دور مر وحان كو قروي مدحوين فرماج او ستور نقضي ايو دا الصوماليات او شلين ايو او دا هيا مانتا هدان الشالي دولة دينا تاغير لهين هدي مانتا دلكي نعم بابا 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 ايا تاغير لهين والله انا نبني شيء مانتا دلك ان تاغيرنا دولة دا ان تاغيرنا قرنك ان تاغيرنا خبيل يقورن كان اسك الدين تلذي دقات صدح يتوانين دلين يرا ايا دلك بدبادسي او ديارضو يتانجيو ددلي او اووذي او عيدما اووذي ايا لندق هذي صدح يتواني نمانا هو بيسن او ميديا كدق علما ايا اسك الدعلانا ميديا كدق علما ايا فرماجو دلك مجوغي فرماجو مدحوين من نغوني شعب كسوامر دو علينا فرماجو ما تفتمي كرو فرماجو واتوب اي ميديا لفريا ودي وين انا ندران ادر وما سنتين وقتي ينوا دماضي وقتي دتك عاد قلدي جيرتين وا دماضي ادر دلكان مدحوين الداعاد او شعب كسوامر كو قنعسين ايا جوغ اني كاتوغا دتكن مين ربا اسك تاغ حدان لا دين او قرنك لو استاغ او دتك سوماليهد اي سنغران دولد قيمها اي ليدا مانتا وسيرك ارمي دبدا او قالو دنداهيا سومالي ما اكسب غرينسو ذا اونلي عيد مدود او دلك لوريغا ما سو دوين دونتو ان مدكرسي ان امي سون دلك اسكيسي يوت ما سو حقيلو واك والله ما دي ولي وسير اسك دافه قدامينا قبل كبناندر نين قالو يمسا حتى مولا ديك وحانا يندد وحول بلوش يقول يرادايه عكتا ساين سيننا قاتا وراغدا سيح سيح انت لاي غاتا العقبة دان دالكين لغو عنجل البور إلا دسي يتكد إلا دسي اسكتاف حتى WFB UN بيش عاس لان غير تعاس WFB اوي ويادا مغديش مانو والبني من قالاو اللي ورديني او عيدان عن عيدان قد دولد دهين وردرك كان نوع كلاو تي ورديني مكو عرفت من سماد عرق مروح يا يسيف عونيوس UNE بيش عسي لان غير تعسي WFV اوي الشركة دي دي جيلي صوماليا قوذينا اوي بذهوين فرماجو واعيري دلك وكعيري هاي وحبنو مين ما لنت قلي دينا صوب هذا اي رياشين قلي كينجري سي قلي دينا عن لوقذ سي قلي دلك صوماليا دي سوقي هذا اي انت قال لي كان انا ددك قادن جيرين لاك قادن جيرين مدحوينين الله حافظه دولتنا الله حافظه واهو با مدحوين فرماجو انو سو نكون دون واهو با ما هي لي سان سانت واقول ساداش واقول سادال موقتا رجوين ايام موقتا هودي على سو علي حدودك على سو علي بدي على سو علي تياترك على دسي مدحتوي وحال دسي استاديو مقدشو سلقيدي دلك ودانا لسي wasaaradihi ayaa la dhisay wasaaradda dawladda ayaa wada la dhisay oo mar dhaw xariga laga furay war you can match waxaan ka cusanayaa umar labaad in ka cusanayaa umar saddexaad in ka cusanayaa youtube ka match saar dhamaantii inaad subscribe iyo saartid maxay leey muwaadin aanahay waan kaga mahadcelinayaa sida sharaf tale waan kaga mahadcelinayaa sida qiimaha leh oo agtayda ad qiimooyin u leedeen maxay leey maanta waa shir gareenaysiin maanta oo dhan komediya qorisin maanta oo dhan waan garab istaagnayd insha Allah haduu ilaahay wuu guuleysanaa qarankeena wuu guuleysanayaa insha Allah haduu ilaahay raado way tagayaan tuugada way tagayaan halena waa inii sheegni nimanka wax lacag ay haystaan ma jirto lacag ma haystaan nimankan lacag rabeen dalkeena ku qalqalgeliyaan
وحلاقي شيء إن إمارات كي العد فارس على جسر سمي لكن هاي دين نبص بدي سرطان خارج الصومالية إذا ما دي جوجي لبورك لكردية سي العجها سلالة صعود أو بورسون بورس أن الفرن لبورك إسكب بين ما شاء الله إذا كان أد إيه أدم سلويني أد إيه أدم يعني سلويني إني كانوا ما سنتي وهني كأصلنا يوتيوب كنا سبسكرايب يسارتين أمانتي ولا قول السنه قرن كان هو قول السنه رجفي انا يا جرت دلك وان نبط وبرواق ددك وي نمعيسانيا برنامجي جيفان برنا لاميده وريغيان حفلتي قوان روسيا دعي بنونيا يا جره ددك غنعسي جيران ددك قارو اسكو ايمانيان ما انت ما شاء الله دلكين ما شاء الله ما شاء الله الى فرماج نوديس ما شاء الله برواق ينمعن كو جيران الله نوسياد الله نوسياد الى وي لا بريوا له إلهي وحن كبر إنه بربر يدباتو يدور الدنيا لوين كدبني إلهي نوا وا ونتس لكن ما أنت إلهي أمرينا إلهو ذلك إني يدور دمدني شرفتني سعيد قول إيه جمني مركلة أبا فرماج إن شاء الله دي إلهي وحن لي كو عدد كي جرجري هذا القفل بوا إيه غانا هم من بيبلا إداونس هم من بيبلا يوتيوب كي داوني عدد كي جرجر أو إسكو كينا هذا رواك كدبو حاس وحاسني كان وان كوجد بي مدعوينا جمهورية الفدرالية الصومالية ده كدولة إني ماذا ماذا تويد الجوجا شعب كصومالية ده دولة جعل أنت بو إيقانة إن مواد الصومالية أو إيش بتبدلين مرة فرماجة تاجرية مرة قبيل تاجرية مرة حدا نفرماجة كلنا غني مرة قبيل تاجرية ما هي أنا جو حانا مواد الصومالية وقرن كيسي دولة دي سي شعب كيسي تاجرية وحانا مواد الصومالية ومدعويني سديري قليني مدعويني كيف قوين madaxweyne waa maasantahay wana lagu abaalgudi balan aan qaaday balan oo shacabka Soomaaliyeed hortiina ka balan qaadaya ilaahayna ka bari doona in madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo loo abaalgudi doono shacabka baarlamaanka Soomaaliyeedna ay wareega koowaad codka aqlabiyada ay siin doonaan hadii ilaahay nafta baaqdi hadii ilaahay nafta baaqdi waana hubo in wareega koowaad uu ku soo bixdo madaxweyne waa lagu abaalgudi haddii codkay ku soo gaaro shacabka Soomaaliyeed abaalayma way abaal gudan ana ku taageeray madaxweyn oo muwaadin Soomaaliyeed oo qabiil iyo qurux kugu taageereen lacag aad sidan kugu taageereen madaxweyni Allah ku sharaf guuleysho shacabka Soomaaliyeed hamoodin inay ku imaamsiin way ku garab taageen abeeni maalin ku soo duceeyaan xilibanada sharaftana codka ina adigeen masfinaya waa ballan insha Allah ki raba oo maanta xiliban aqalka hoos raadinay oo raba inuu cod kale qof kale siiyo ilaahay kuuma saalo ilaahay kuuma saalo ilaahay kuuma fudayn ilaahay fuday qofkii raba dalkaani dadkaba inuu badbaadiyo muwaadin Soomaaliyeed oo dowladnimadiisa qarnimadiisa taageeraya allah allah u saalo ninka raba inuu codkiisa madaxweyne farmaajo raba inuu siiyana allah badbaadiyo laakiin waxaan leenahay kuwa shart iyo dowladnimada noo diidan ee qarnimada ka soo horjeeda waxaan leenahay ilaahay ayaa in ka hoos galnay ilaahay annaga kinkeen qabto insha Allah shacabka Soomaaliyeedna way ka bixi doonaa dhibaatada shacabka Soomaaliyeedna way guuleysan doonaan shacabka Soomaaliyeedna way ku farxi doonaan shacabka Soomaaliyeedna way mar walba niyadii kugu hayn doonaan insha Allah haddii ilaahay raad guuleysta shacabka Soomaaliyeed yaa la rajaydigin dalku waa amni barwaaqo waay إن شاء الله هدو إلى إرادة وأن لقول إستو وأن لقول إستنية سوماليدو وحي ترادة سرد مغدس سؤال كردن فرماجو إن لأمان وكردنية إساقا كان صدي إساقا كان صدي إساقا نتصي داد بدنا أشيغ وحان لقول مي دالم يرق عارس ويران أفرتنا ومعارضة دودنا نحمرتي وحان إسلاف لنقين إن خوفك وناك هدو اللي مهد ممدنية إن لا تاقير سؤاشان ويدي ميسا مومن إن لا تاقير hadda adigu waxaan ku weydiinayaa qof maanta gurigaaga hortiis oo dhibaato ku qabtay oo biyo haday fadhiistaan ay hooyada laamiga meesha gudbi karin ninkii intuu ku yimaad laamiga meeshan ku dhisa laami qurux badan kaaga sameeyay ninkaasi ma u duceen leen haa waa u duceen la madaxweyne farmaajo in la taageero isaga la yimi in loo duceeyana isaga la yimi waxaan leenahay Allah ku xafida dunida aqro waad guuleysanaysaa qarankeena waa guuleysanaya keep going madaxweyne waan muuba waanu waa in shacabka Soomaaliyeed ay ku abaal gudi doonaan waa huba in xilibanada sharafta leh ay ka farxin doonaan insha Allah hadii la yiraahdo gulbayni rajeynaya
اسمغل دمه او حيسله والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.